booliska magaalada buuhoodla ayaa xalay howlgal ku soo qabtay xaashad nooceeda loo yaqaan oo ka mid ah maandooriyaasha. Waxaa uga horreyntii ka warbixiyey shir jaraa'id ay ku qabteen saldhigga dhexe ee magaalada buuhoodla taliye ku-xigeenka booliska gobolka cayn cabdiqani muuse xaaji guuleed iyo taliyaha hogaaminaya howlgalkii xalay saqdii dhexe ay sameeyeen ciidanka booliska suleyman cabdi akbar. waxaa tuban ciidanka biliiska ee buuhoodle qaybta buuhoodle halkan saldhiggii biliiska xalay howlgal ciidanka biliisku sameeyey waxaa lagu soo qabtay xashada hortiina taalla aad aragtaan oo muqbal dhakada lagaga gulay oodka casa dhakada lagaga gulay halkaa idinka muuqda maxabuuska lagu soo qabtayna waa kan waa 9 kiilo boorsadaasi ku jiray qaanqaan subagaasaa lagu soo guray oo dhakada lagaga shubay ninkii maxabuuska ahaayna waa kan madaxa qasanaya ee isleyaa lagu jagaal garan maxamed cali cismaan baa la yidhaha ninkaa wuxuu ka soo qaaday gaalkacyo halgeysuu ku waday xalay haabalkiibaa ciidanka biliisku howlgal laga warhelo xaggaa telefoon iyo wax looga soo diro lahayn gaaligaasaa soo dhuuntay dabeedna howlgalkii ciidanku sameeyey baa lagu soo qabtay xalay haabalkii wakaa maxbuuskii aasilwasa taliyaha howlgalka oo ka warbixinayaana waa kas anigoo ah taliye ku-xigeenka saldhigga salabaan xaaji cabdi akabe xalay waxaan u baxnay ciidanku wuxuu baxay biliisku howlgal howlgalkaasoo waxa weeye aanu ku soo qabannay waxa hortiinaa ka muuqda oo ah wax waxa weeye daragiska daragasyada ugu xun oo xashishada waxa weeye waa 9 xigmo miisaankeedu waa nusrado bay u samaysan tahay marka hore waayo waan miisaame mid hore aan qabtay baan miisaan saara oo hadda taallaa oon iyadana doonayna inaan waxa weeye gubno waa 9 nusrodal oo waxa weeye kala xidhan joogan aad arkaysid buu ku soo riday muqumadaas oodkicii gabdhaha berga hore loo xiri jiray baa waxa weeye dhakada lagaga shuba intaa qoorta ah ee aad taqaanida jooga ayuu muqumad ahayd sidaasaan waxa weeye ku soo qabannay gaadhigii saacaddu markay ahayd adigu abaaro 1 baanu soo qabannay gaadhiga halkan aan ku soo xareynay rakaab baa saarnaa gaadhigu gaalkacayuu ka yimid wuxuun ku socday gaalka meeshii leedahay hargeysa kabacdi markii aan wixii aanu doonanay ka qabannay ee aanu ka helay ciddii wadateena aanu ogaanay wixii noo xaquuqoobeen waxaan iska sii daynay dadkii maantada ahay gaadhiga saaraa iyo darawalkii waday gaadhiga ninkan oo qirtay inaan waxa weeye uu reerkooda u diray jaamacad ugu diray meesha layihahda bowrame isagu wuxuu dhashay boosaasuu degan yahay reerkooda marka waxaa loo diray jaamacad bowrame ku taalla jaamacad bowrame niman la dhigta oo arday ah ayaa waxay u direen xashishaday ka soo ganacsadaan marka gaalkacayay ka soo qaadeen xashadana wuxuu waday bowrame laakiin reerkooda nasiib darro waxa weeye arda jaamacadeed weye nasiib darro waxay moodayaan inuu bowrame jaamacad ugu jiro laakiin waxa weeye jaamacadda bowrame ay ku ogaayeen ma jire e bowrame intuu ka tegayba waxa weeye xashad gaalkacay u doona uu ka soo qaado bowrame wada xashadda waxaanu leenahay bulshada xalay waxaa nala shaqeeyey bulshada shacabka magaalada aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa sidaa wacanay noola shaqeeyeen haddana waxaanu leenahay ciidanku wuxuu u taagan yahay mar walba badbaadinta shacabka iyo bulshada ay u taagan yihiin mar walba waxa weeye naftooda iyo maalkooda inay waxa weeye u huraan waxaanu leenahay shacabka ha nala shaqeeyeen daragis noocaana midhana iyo mid ka sii xun baa waxa weeye magaaladeena soo gala oo mar walba aynu ognahay waxa weeye dhibaatooyinka uu waxa weeye ku haya magaalada aynu wada ognahay marka waxaanu leenahay shacabka waxaanu leenahay inay nagala shaqeeyaan waxa weeye waxyaalaha noocaan oo kale ahee dabargoynta dadka magaranaysa ay ubaxa ee soo kacay ee waxa weeye dadka ubixiisa ah ee si waxa weeye ninkan oo kale ah ee ardayga jaamacadeeda najee maxamuud salaad telefishinka caalamiga c b a magaalada buuhoodle